السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وناكسن دوضي الملكة سدوني نقل سعوتان وهبي النمو سبتيا بيشا ما جنايسي قريسو اللبية طمان سنة دلبادة كوني واللبية لواتنكا قضو بوداد برامج كنكو مغلي دونتان وحا كامدا عندما الروشكا وير علوشكا قيسان ايا وقوي قلبيد مقالدة عاصمة دو هدالك يكورين كيف صدح قرد وسمي مدحوينها هدالك يكورين فلادمير سلانيسكي koox dhaati BLF taa ka hadashay dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine iyo cida ay taageersan yihiin wararkii ugu dambeeyay xisad dagaal oo ka taagan magaalada Galkacyo qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilowno wararka naga soo gaaraya dalka Ukraine caasimada dalkaasi Ukraine ayaa wali waxa ku hareereysan ciidamada dalka Ruushka oo qorsheynaya qaabkii ay ku gali lahaayeen magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Kyiv waxaana maalintii 17-naad ay ku sugan yihiin duleedka magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Kyiv waxaana xilligan ay u muuqataa in ciidamada Ruushka ay qorsheynayaan weerarkii ugu khatarta badnaa isla markaana ugu dambeeyay ee caasimada ay isku deeyaan inay gudaha u galaan waxaana sawirro lagu qaaday satellite-ka ay muujinayeen ciidamada Ruushka oo isku qarinaya bulaacadaha biyaha ama meelaha biyuhu ay maraan ee waqooyi galbeed magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Kyiv dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay ciidamada Ruushku qorsheynayaan xilligan weerarkii ugu khatarta badnaa isla markaana noqon karaya mid halis badan oo ciidamada Ruushku ay dhibaato xoogan ugu geysan karayaan guud ahaan dadka degan magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Kyiv Ruushka ayaa waqti dheer ku qaadatay inay gudaha u galaan caasimada dalka Ukraine xilli ciidamada dalkaasi Ukraine ay difaac xoogan kaga jiraan guud ahaan magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Kyiv ciidamada Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeeyay ruqaansi u soo sameeyay dhanka gudaha ee magaalada iyagoo soo maray magaalooyin yar yar ah oo ciidamada dalka Ukraine difaaciyo ay hore uga dhigteen ciidamada Ruushka ee ku soo wajahnaa magaalada caasimada oo ah waxa xilligan la soo tabinayaa in waqooyi galbeed caasimada dalkaasi ee ciidamada Ruushku kaga soo dhawaadeen isla markaana xilligan ay qorsheynayaan Ruushku in ay halkaasii ka soo galaan caasimada dowladda dalkaasi Ukraine ayaa hore uga digtay in Ruushku xilligan geysan karayo weerar dhibaato badan geysta isla markaana ciidamada dalkaasi Ukraine uu ku sii dheeranayo difaaca ay kaga jiraan caasimada isla markaana ay ciidamada Ruushku istaraatiijiyada cusub iyo waliba qorshayaal cusub ay u degayaan sidii ay u soo gali lahaayeen caasimada dalkaasi ee Kyiv wararka laga helayo halkaas ayaa sheegaya in ciidamada dalkaasi Ukraine ay xilligan ku sii yaraanayaan sanadii iyo waliba guud ahaan ba iska caabinta ciidamada dalkaasi Ukraine oo u muuqda in ay sii daciifayso xilli ciidamada dalkaasi Ruushku ay dardar cusub soo qaateen isla markaana madaxweyne Putin uu horey dhaar ugu maray in uu magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Kyiv ay ciidamadiisu soo qaban doonaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa horey baaq ugu diray NATO iyo waliba guud ahaan wadamada reer galbeedka isagoo ka codsaday in xilligan loo baahan yahay in Ruushka loo feejignaado isla markaana ciidamada NATO ay soo gaadhaan caasimada dalkaasi ee Kyiv xilli uu sheegay inay khatar badan ku hayaan ciidamada Ruushka oo halkaasi lagu soo daabulayo waxaana uu sheegay in Ruushku uu xilligan dejinayo qorshayaal cusub oo halis gelin karaya guud ahaan caasimada iyo dowladda halkaasi ka dhisan isagoo Ruushku sheegay in ujeedadiisa koowaad ay tahay in la soo qabto madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky isla markaana guud ahaan meesha laga saaro dowladda dalkaasi ka dhisan guud ahaan ba ciidamada dalka Ruushka ayaa xilligan u muuqda in ay weerar culus ku ekeynayaan magaalada caasimada oo ah dalkaasi isla markaana sida ay sheegeen ila xoogaala oo halkaasi ka imanaya ayaa waxaa la soo tabinayaa in Ruushku uu xilligan qorsheynayo weerarkii ugu halista badnaa isla markaana ay u suurtageli karayso in xilligan uu gudaha u galo caasimada dalkaasi ee Kyiv waxaana xoogahaasi ay sheegayaan in guud ahaan ciidamada dalkaasi Ukraine ay xilligan u muuqdaan kuwa aan iska difaaci karin weerarka ciidamada dalkaasi Ruushka madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u muuqda mid ilaa iyo hadda ciidamadiisu ay iska caabin kala hortageen ciidamada soo duulay ee dalka Ruushka balse su'aashu waxay tahay intee in leeg ayay sii wadi karayaan ciidamada dalkaasi Ukraine inay iska difaacaan ciidamada dalkaasi Ruushka waxaa faalladan aan ku eegi doonaa saddex khalad oo sameeyay madaxweyne Zelensky kuwaasi oo u horseeday xaaladda uu maanta ku sugan yahay waddankiisa Ukraine madaxweynaha Ukraine ayaa filayay in gaashaanbuurta NATO ay si weyn ugu hiilin doonto isla markaana ay ka difaaci doonto duulaanka Ruushka inkastoo dalalka NATO ay taageero u muujiyeen Ukraine haddana ma gaarsiisno heerkii laga filayay
Selaniski ayaa sanadkii 2022-kii sheegay inuu rumaysan yahay in Mareykanka oo hormuud u ah NATO uu ogolaan doono in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurtaas. Madaxweyne Biden ayaa ii xaqiijiyay in Ukraine uusan meel cidla ah uga dhaqaaqi doonin, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay kalsoonida uu ku qabo Mareykanka. Waxa uu intaasi raaciyay inuu dareensan yahay in madaxweyne Biden uu si gaar ah u daneynayo in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Markii uu bilowday dagaalka, Zelensky ayaa ka codsaday gaashaanbuurta NATO inay u xirto hawada dalkiisa si Ruushku u awoodi waayo duqeymaha cirka ee uu ugu awood sheeganayay dalkaasi Ukraine. Taa lagama yeelin, sidoo kalena waxa ilaa iyo hadda NATO ay ku heshiin laadahay in lagu taageero dalkaasi Ukraine diyaarada dagaal oo uu isaga difaaco gudahaba duulaanka uu dalkaasi ku qaaday Ruushku. Ruushka ayaa ku hanjabay in haddii la xidho hawada dalkaasi Ukraine ama lagu taageero diyaarada dagaal, ay taa ka dhigan tahay in cidda sidaa samaysa ay si toos ah ugu biirtay dagaalka dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay kala kulmi karayso dhibaato xoogan. Madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ku celcelinayay muhiimadda uu dalkiisu u leeyahay galbeedka, islamarkaana wadamada Yurub taageero weyn u muujinayay. Waxa uu Ukraine ku tilmaamay gaashaanka Yurub. Zelensky ayaa sheegay in muddo 8 ah ay ciidamadiisu hortaagnaayeen Ruushka, isagoo ula jeeda dagaalka xoogaga gooni u goosadka ee Ruushku uu taageero ay ka wadeen bariga dalkaasi Ukraine. Haatan aan egno Ethiopia, kooxda TPLF ayaa ka hadashay dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushku ay weerarka culus ugu soo qaadeen dalkaasi, waxaana dowladda Ethiopia oo mar ka hadashay dagaalka halkaasi ka socda ay sheegtay inay ka qaadatay door dhexdhexaada, balse kooxda TPLF ayaa haatan u muuqatay mid si toos ah ula safatay dalka Mareykanka iyo guud ahaanba wadamada reer galbeedka, iyadoo ka soo horjeesatay duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Waxaana TPLF ay sheegtay in guud ahaanba dalka Ruushku uu dhibaato xoogan ka geysanayo wadamo fara badan oo dunida ku yaala oo ay ka mid tahay dalkaasi Ethiopia. Waxaa la ogaa in qaar badan oo ka mid ah wadamada ku yaala bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo weliba dalka Ethiopia in ay qaateen doorar kala duwan oo ku aadan dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda, balse TPLF ayaa haatan codkeeda ku biirisay wadamada reer galbeedka oo Mareykanku ugu weyn yahay. Haatan aan eegno Gaalkacyo, xiisad colaadeed ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Agagaarka xarunta madaxtooyada ayaa lagu arkayaa maleeshiyaad iyo weliba gawaadhida ciidanka ee uu saaran yahay hubka culus, kuwaasi oo kasoo kala jeeda beelo u tartamaya. Kursiga tirsigiisu yahay hoob 95 oo la filayo in doorashadiisu ay ka dhacdo berri oo Sabti ah magaaladaasi Gaalkacyo. Saddexda siyaasi ee ugu cadcad dadka u tartamaya kursigan ayaa kala ah Cabdikariin Khaliif Dhalac oo ah xildhibaanka ku fadhiyay kursigaas islamarkaana haatan u tartamaya, Saynab Xaabsey oo ah gudoomiyaha degmada Wardhigley, Cumar Shido oo ah madaxa shaqaalaha ee maamulka madaxweyne Qorqor. Waxaana la filayaa in halkaasi ay ka dhacdo doorashada kursigaasi maalinimada berri ah oo Sabti ah, balse xiisadda ka dhalatay kursigaasi ayaa magaalada khatar fara badan gelin karaysa haddii aan la dejinin xiisadaasi. Akhiirta sarafta lehooda nagala socota, utaniyo kulanti dambe nabadgelyo.